xeerkaas waxaa ka mid ah xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne xubeenka iyo xildhibaanada, xeerka hantidhowrka guud, xeerka xawaaladaha. Garigaha guudna aanu sheegin in madaxweynuhu ogolaaday xeerkaas bishii shanaad. Yaa madaxweynuhu saxiixa ku dhuftay xeerka nambar sax weeyaan 6/2019 uu saxan yahay. Waa aragtaan taas waxaa ka horumaraysa hadalkii yaryaraanku xafiiskiis ka soo baxay oolanayay madaxweynuhu ma jirto wax xeerar ah oo labada golob soo marin oo saxa. Haddii ay taas dhab tahay, waxay noqon kartaa tana waxay noqon kartaa meel ka sokaysa madaxweynaha in loo fadhiistay oo sida loo baalmaray golaha guurtiga madaxweyne laftiisa baalmara bay muuqanaysaa. Waayo saxiixiisa oo ku yaalla shaabadiisa ku taalla, haddaan saxiixi saxiixiisa ahayn, shaabadu waa shaabadiisa ahayn, waa arrin halis weyn. Waxay saamayn ku yeelanaysaa dhammaan wixii digniintooyin ka soo baxay madaxtooyada intii madaxweynuhu xilka hayay. Oo ay ka mid tahay digniintooyinku wax ku magacaabay xilalka ku magacaabay mas-uuliyiinta iyo qaar mas-uuliyiin kale tana kaga fulisiyey xilka. Arrintaas waxa weeyaan arrin runteed ah fiirsadeed taxadirkeeda ay ku anfacaan in la wada ilaashadaan xagga maluulayay waxaan mar ku celinaya xeer ilaaliyaha guud waa inuu shaqada sabsadaa. Wasalaamu calaykum. Kunna inuu ka fiirsado waxaanu qabanayno kuna ekaado shaqadiisa oo fahmo, mana aha inuu xeerarka qaarna qariyo qaarna soo saaro. Wasalaamu calaykum. Wadal aqal guurtida iyo wakiilada amba aqalka sare iyo aqalka hoose haddii si kale loo tafsiiro sida dee waynu garanayna scientific ee waa lagu dhigtaa aqoonta jaamacadaha maanta halkaa ku noqonayno, laakiin baarlamaanka Soomaaliland waa la cadeyna garyaqaanka guud laftiisa. Haddaa weydiisaan saxaafadda weydiiya baarlamaanka waa yadha ma wakiilada qura asagaa idii cadeyn doona, xataa madaxweynaha weydiin kartaa, cid kastoo sharci waa la weydiin karaa. Dadku maanta aqoon baa la isku leeyahay. Marka waxa weeye nuxurka kale ee meesha ku jiraana waxa weeyaan aan u waadixinaynaa reer Soomaaliland maanta qodobka guud waxa weeyaan golaha wakiiladu waxba gaaru leeyihin, golaha guurtiina waxba gaaru leeyihin. Waxa golaha wakiiladu gaaru leeyihin waa miisaaniyadda iyo tacriifada, waa tacriifada ayna soo raacda, wax kale ma jiraan. Yaa laysu khaldi halka golaha guurtiina kordhintoo khaliya ay u yihiin, laakiin intii kale waa baarlamaan, waana institution kowdee, waa institution, waa gaar sharcigu wada maraya, waana wadiceeniya. Waxaa jira shuruuc ku soo horeynaya aqalka sare ee baarlamaanka amba golaha guurtida sida dastuurka qoray golaha guurtida ama nuxurka aqalka sare ba marka la odayaasha waa aqalka sare aqalka kale waa garan kartaa marka macnaha lagu kala samayn doono. Laakiin meesha waxa weeyaan wixii shuruuca ee institution ee dhaqan gelaya labada golaba midba midbu kusoo horeynaya ka kale la eegaya, maaha mid qul yaan la isqaldi. Kan kale waxa kusoo horeeya dhaqanka nabadgelyada shuruucda way sameynayaan iyo diinta. Kan kale waxa kusoo horeeya shuruucda kale labaduna way isla eegayaan, kolba neec bay soo geliya. Weliba halkaa mid baa ka maqan xeer hoosaadkii guud ee baarlamaanka oo idinku saxaafad ahaan maanta saxaafaddu ay awood badantahay waa weydiin kartaa maxaa maqnaysiyiin maanta 28 sannadood wuxuu la maqan yahay xeer hoosaadkii guud ee baarlamaanka, waxaa loo sameynayaa taa lafteeda waa inaad weydiisaan cid kasta oo aad arrintan quseyso. Waxaa kale usoo noqonaya xoogayaha guud ee golaha guurtidu waana xoogayaha guud ee baarlamaanka, halkuu ka yahay guddoomiyaha guud ee baarlamaanku guddoomiyaha golaha guurtida. Waayo markii labada guddoomiye yimaadaan waxaa hogaamiya guddoomiyaha golaha guurtida, waayo uu hogaamiya golaha guddoomiyaha golaha wakiilada, waa dastuuri taasa idii cadeynaysa.